marka qof kasto ina ka midaba uu damco nolosha inuu hadaf xaqiijiyo caqabado badan baa ina ka hor imaanaya mushkiladaad arkaysaa kuwa innaga gudaheenna ka imaanaya iyo kuwa innaga ina ka baxsanba haddaba marka dhammaantood la isu keeno waxay dagaal kula jiraan in hadafkaasu uusan xaqiiqoobin laakiin taas waxay macquul noqonaysaa waa haddaad adigu u ogolaatid oo keliya haddii caqabad dhaqaale ay tahay waxa ku haysta waxaad isweydiisaa sidee baan xaaladayda dhaqaale u beddeli karaa qofka bini'aadamkaahi isagu waxba isuma hayo ilaahay baad leedahay ha ka quusanin rabbiga adiga ku abuurtay isagaa ku yirisaaqa caloosha hooyadaabaad ku jirtay 9 bilood baad halkaa ku dhex sugnayd maad dhimane adoo noolbaad bannaanka timid biyaad dhex sabaynaysay waxaad ka samaysantay wax yar oo aan macno lahayn noloshaada ilaahay sidaa kuu soo dar yeelay weli waa nool yahay waa jiraa mana dhimanayo allah subxaanahu wa tacaala maadaama adduunkan uu adiga ku keenay dadaal uunbaa lagu saaray haddii dadaalkaa aad ka gaabisid waa mushkiladda ugu weyn ee ku qabsan karta caqabad kasta oo kugu timaadaba waxaad ogaataa in loogu talagalay in ay kuu gudbiso darajada labaad ee nolosha haddii mushkilad ay ku haysato caqabadi kaa hortimid waxay doonto ha noqoto mid qoys bay noqon kartaa mid dhaqaalay noqon kartaa mid nafsi ahaantaaday noqon kartaa mid bini'aadamka kale kaa haysatay noqon kartaa waxay doonto ha noqoto caqabad kasta oo ku haysataba waxaa dhici karta shaygan iyo hadafkan aad tiigsanaysid in ay buundo yaro ka sokaysatahay loogu talagalay in halkaa aad martid lagu fiiriyo makaa dhabbaa mise waad iska sheeganaysaa qofku markuu shayga u dadaalo oo uu enerji maskaxeed ku bixiyo oo jeebkiisa ku bixiyo oo waqtigiisa ku bixiyo oo uu u dhidido oo uu u daalo waa ay ka macaan badan tahay shayga si fudud lagugu dhiibay kan si fudud kuugu yimaada si fudud buu kuu dhaafaa laakiin kan sida adag kugu soo galay macnaha iyo qiimaha dhabta ee uu leeyahay ayaa taqaanaa waayo waad kasbatay waad u shaqaysay waxani waa dadaalkaagii oo miro dhalay iska ilow horumarkaaga aad rabtid fudaydka inuu kugu soo galo soomaalidu waxay tiraahdaa waraad qabtaan naxdin malahan marka aad ogtahay shaygu inuu adag yahay naxdin kuguma qabanayo cabsi kuguma haynayo waad go'aansatay way kaa go'an tahay nin ragaa tahay gabar kartiyo ku jirtaa tahay oo rabta inay wax qabsato sax waad ku dhaqaaqaysaa kama baqaysid waayo wax walba waad filanaysaa filashadu waa waxa ugu daran ee dad badan maanta ama kor u qaaday ama hoos u dhigay iska ilow horumarkaaga aad fudaydka ku raadinaysid lama xeeladaysan karo waddada tan waddadan qofku inuu wax noqdo wax ku ool naftiisa iyo bini'aadamka guud ahaanba inuu u noqdo ma ahan waddo sahlan shaki kuma jirataa dad badan oo fakaraya og halgamaya maray kuwa hadda ku jira way og yihiin bini'aadamka waxaan runtii aad ula yaabaa marka dadka qaaray ku yidhaahdaan xaggeed ka shaqaysaa oo aad tiraadid meeshaasaan ka shaqeeya wuxuu ku leeyahay shaqo ma leedahay waa fiican yeella hadda waa sax waxaad leedahaa shaqo way leedahay kuma weydiinaya lacagta meesha lagaga shaqeeyo kuma weydiinaya benefitka ama packageka faa'iidada shaqadani ay leedahay long term marka qofku uu joogo kuma weydiinayo inta saacadood ee uu shaqaynayo asbuucii inta maalmeed uu shaqaynayo kuma weydiinayo laakiin wuxuu ku weydiinayaa ma fududdahay mise way adagtahay markan ayaad garanaysaa qofkan inay mushkilad haysato nolosha haddaad ka raadisid meelba meesha ay ka fududdahay meelba meesha ay ka jilicsan tahay oo dadku dee siday u badan yihiin 99.9 ay wada awoodaan waa horumarkaaga oo aad adigu isbaarooyin u dhigaysid caqabado kale ayaad hor dhigaysaa marka ay guuldarro ku qabsato waxaad ogaataa hadaf kastoo weynba nolosha guuldarrooyin badan buu leeyahay intay yihiin lama oga waxaa marmarka qaarkood laga yaabaa inaad wax samaysid guuldarro kugu dhacdo waxaa laga yaabaa mar labaad inaad isku daydid guuldarro kugu dhacdo waxaa laga yaabaa mar saddexaad inaad isku daydid haddana guuldarro kugu dhacdo dadku meesha ay ugu badan yihiin inta badan ay kaga haraan hadafkan oo mowqifkooda ay u beddelaan waa meelaha kan oo kale marka saddexaadka iyo afaraadka la joogo laakiin qofku marka uu sii wado oo uu ku celceliyo waayo markastood guul daraysatidba waxbaad ka baranaysaa qalad aad markii hore samaysay ayaad markan dambe sixi doontaa horay baad u soconaysaa mar kalead guul daraysanaysaa shaki kuma jiro labadan inta u dhaxaysa guuldarrada timid qalad kale uu ku jiray ayaad baranaysaa qofku markaasuu sidiisaba tallaabo horay inuu u qaadi karo uu is arki karaa laakiin inta wax uun kugu furmaan ama kugu yimaadaan ay ku jabin karaan ka bacdina hadafka iyo waxa aad tiigsanaysid aad ka haraysid waa mushkilad marka meeshan baa dhibaatooyinkaaga iyo guuldarrooyinkaaga dambe oo dhan ka bilowdaan baxar baad isgelisay meesha tan markaad isku dhiibtid qofka markii ay caqabadi ku timaado sida uu isku dhiiri gelin karo waa in naftaada aad xusuusisid waxaan aad tiigsanaysid ma jeceshahay
waxaan ma yahay wax ku farxad gelinaya, waxaan ma yahay wax naftaada ku weyn, waxaan ma yahay wax qof wax maanta nolosha ka noqday, naftiisa u noqday, ehelkiisa u noqday, caruurtiisa u noqday, xaaskiisa u noqday, bini aadamka kale ee intaa ka baxsan wuxuu noqday, wax kaa dhigaya ma yahay? Mid ogow marka, caqabad kastaba marka ay kugu timaado oo guuldarro ay kugu dhacdo, naftaada waxaad xusuusisaa 10 guuldarro oo kale ayaa sii dhiman. 11 bay ahaayeen mid bay dhaaftay. Ku celi haddana mar kale. Waad guuldarraysatay, haddana waxaa ii hartay 10. Ku celi, haddana waxaa ii dhiman 9. Ku celi, haddana waxaa ii dhiman 8. Ku celi, mar walba oo aad ku celisidba, marba marka ka sii dambaysa way sii fududaanaysaa. Waxaan aad tiigsanaysidna fahankaaga mid xeel dheer buu noqonaya. Sida qofku nafta uu ku dhiirigeliya wataa. Laakiin haddii markii ay guuldarro kugu dhacdaba aad shaygii faraha ka qaadid, iska ilowdid, tiraadid maya wax kale cusub baan bilaabaya. Dad waxaa jira nolosha saa isaga daba meeraysta. 20 sano, 30 sano ayuu iska daba wareeganayaa qofku. Ilaa marka dambada ay ka daba timaado, lafihiisu ay daalaan, maskaxdiisu ay daasho, uu yiraahdo nolosha oo dhanba gacmahan koru taagtay waan isdhiibay. Wax dambe oo ii dhiman oon isku dayayaana ma jirto. Ha isku casilin meeshan. Ha isdhiibin. Naftaada marna ha yaraysanin. Ha isu arkin in aadan waxba noqon karin, waxna gaari karin, waxna xaqiijin karin. Qof kasta oo ina ka midaba waxbuu nolosha xaqiijin karaa intay doontaba ha leekaato. Naftaadu intaysan caqabado nolosha kale aysan ku tusin, adigu caqabad ku noqo. Oo seed ugu noqonaysaa caqabad. Waxa ay naftu ka baqaysa ku dirqi. Waxa naftu ay ka caajisan tahay u kici. Waxa naftaadu ay diidan tahay marsi. Sidaasaa qofku wax ku noqonaya. Sidaasay naftaadu noqonaysaa mid kuu jilicsan oo adiga kuu hoggaansan. Meeshii aad noqon lahayd in naftaada adigu aad u hoggaansanaatid. Dadku maanta inta ugu badan waxa dhibaatadu ay ka haysataa waa naftoodii hoggaansan yihiin. Waxa naftu ugu yeerto, waxa naftu ay tiraado, maanta su'aal adigu naftaadan ku weydiiyo, hadda i dhageysanaya. Intee jeer baad maanta social media-ga jeegaraysay? Waxaan u malaynayaa haddaa 10 sano, 6 sano jirtay waxaa oran doontaa maba jeegarayn. Laakiin intaa haddaad ka yartahay, waxaan ku hubaa 25 goor ka badan maanta social media-ga inaad fiirisay. Maxaad ka eegi? Maxaad ka fiirinaysaa? Inta ugu badanna dadku wax kuma gudbiyaan waa daawadayaal inta ugu badan. Waqtigoodina waxaa qaatay inaynan waxna gudbinin, dadka kale waxay soo gudbiyaanna waxba aysan ka faa'iidin. Laga yaabo markaa inay xamaasad ku kiciso, ciil badan inay dareemaan, wixii intay daawadaan ka bacdina comment ay qof kale ama ku caayiyaan ama niyadda kaga jabiy isleeyihiin ama ku aflagaadeenayaan inayba dhaafaan baaba dhacda. Maxaad ka faa'iidaysaa isweydii? Noloshaada marka aad shay walbood nolosha gacanta u qaadaysidba isweydiisid, maxaan ka faa'iidayaa? Waxaan u socdaa meel danta iigu jirta maxay tahay? Waxaan rabaa qofkan inaan waco, maxaa qofka kan ujeeddada aan ka leeyahay maxay tahay? Nuxurka waxa ugu dambeeya ka faa'iidaya maxay tahay? Waxaan rabaa videogan inaan daawado, ujeedkiisu muxuu yahay ka dambeeya? Haddii ay ku soo ururto wax walbaba in ay tahay waqti lumis, waqtigan ku dilaya, aan iskaga madadaasho, qofkan qof kale aan isla xamanno, ciddaa aan wax ka sheego, ujeedkan u daawanay ay tahay qofka inaan duro, comment xun inaan u dhaafo, maskaxdaad ka xanuunsan tahay markan. Waxaad u baahan tahay naftaada inaad daawo la raadisid. Daawada ugu weyn naftaada aad la raadin kartaana waa in macna darrada aad ka jartid. Mid kastoo ina ka midaba 24 saac baan dhammaanteen wada haysanaa, waan ka simannahay. Taasu waa cadaaladda Rabbi. Naftaada isweydiin. Kan xanuunsanaya 24 saac buu haystaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan Allaha caafiyo. Kan caafimaadka qaba 24 saac buu haystaa. Kan faqiirka ah oo gacantii afkaba isla gaarila 24 saac buu haystaa. Kan meel uu xoolo kala geeyo garan waayey, waqtigiisa oo dhan adduunyo tabaceed orodkeed himaddiisa sare gaarsuud u lahaa wax walba isu keenay noloshana 24 saac buu haystaa. 24 saac ee aad nooshahay, haddii in ay ku baxdo sheeko, in hadday ku baxdo hurdo, inta kale ay ku baxdo danaha waxyaabaha yaryar qofka bini aadamkahi uu qabto, 24 saac dad waxaaba jira aan garanaynin siday ku dhaafeen, maalin walbana ay u soo gasho oo ku dhammaato isagoon fahansanayn hadafka iyo ujeedkii Rabbiba uu ka lahaa 24 saac ee la siiyey, ee uu caafimaadka qabay, ee uu adduunka ordayey, xataa cibaadadii iyo waajibkii Rabbi saaray xataa ay ka dayacan yihiin. Markaasaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, maxaan mar walba la guuldarraysanayaa? Maxaan dhibaatada wehel ula noqday? Maxaa qalbi jabku uu saaxiib sannado badan aniga isagu inaanu noqonno keenay? Maxaan meel la gaari lahay? Maxaan anigu la jilicsanahay? Maxaan bini aadamka kale uga liitaa? 9 bay ku dhasheen bilood, amba 9 baa laygu dhalay. Maxay tahay farqiga anigii iyaga noo dhexeeya? Haddaba marka aad dulqaad daran tahay, oo aad adkaysi yartahay, oo aadan qorsho lahayn,
oo go'aan xumo ku raacday oo caajisku uu ku diloodo oo dib u dhiggu uu caado ku noqdo. Dhibaatooyinkaas oo dhan intay isu tagaan baa haddana waqti dayicidi kuugu darsantay. Ma jiro dhibaato iyo caqabad ka weyn oo qofka bini'aadamka naftiisa la soo gudboonaata hadday intan isugu kaa tagaan oy kugu goobtaan mid midna aadan uga takhallusin noloshaadu meesha maanta aad taagantay bay u badantahay inaad taagnaatid. Haddii qof aad rabtid inaad ogaatid noloshiisa mustaqbalka soo socda hadduu cimri ilaahay siiyo waxa uu noqon doono iyo sida uu noqon karo, haddaad rabtid inaad sii saadaalisid waxaad weydiisaa muxuu qabtaa 24 saac ilaahay siiyey. Farqiga idiin dhexeeya adiga iyo dadkaas sare ee tegay waa 24-kooda saac. Siday ula dhaqmeen ayaadan adigu ula dhaqmin ilaa taa aad kontroolkaaga ku soo celisid. Kuma dhahayo way sahlan tahay, way kugu adkaanaysaa. Maalmaha ugu horreeya naftu way diidaysaa, way kula dagaalamaysaa, way kula gorgortami doontaa. Laakiin haddaadan naftaada ka adkaanin oo aadan oran gorgortan aniga adiga inaba dhex yaallo, sannado badan baynu soo gorgortamaynay mar walbana meeshaan hadda aan taaganahay baad keenaysay. Haddaadan naftaada taa ku oranin, farqigaasu weligii sidaas ayuu u jiraya. Meesha aad joogtid baad joogaysaa, ku niyad jabnaanaysaa, guuldarrada ku dareemaysaa, ciilka ku qabaysaa. Haddaba intay goori goortahay duruufaha adduunyadu aysan ku daldalin, dantaada garo 24-kaa saacna kontroolkaaga ku soo celi ilaahay. Qof xoruu kaa dhigay naftaadu yaysan ku gumaysan, meel liidatana nolosha yaysan ku dhigin.